dhammaantiin waxaan ku salaamayaa qof walba darajadiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar haddii la yidhi hadalka la soo yeerayo, noloshii hore aan ka guurana, noloshii hore aan ku nooleen, ama bacalli ha noqdo, ama guri ha noqdo, ama gaari ha noqdo, waynu ka guuraynaa. Adduunyadu waxay xoogga saaraan nabadgelyada, nabadgelyada dadka, nabadgelyada hantida. Dabku iskama yimaado, dabka inagu ma saabunaa. Maanta dee wixii naga khasaaro ta Ilaahay noo sacawdo, isku caalana meelno. Laakiin waxaa meesha taalla maxaynu futureka ama mustaqbalka sideenu aanay wixii nagu dhicin aan u sameynaa. Imika dabdabiska waa aragtay halku ku jiro, halkan dambe ku jira. Meelo ka fiican baan la siiyey markii hore. Halkan waxaan u soo degnay garan maysaanku, waxaan u soo degnay inaan bacalayaasha u dhowaano. Tiilaa unu ogolaysiiyey, hase yeeshee waxaa la rabay waanadaanu bixinay iyo talalkaanu bixinay in la raaco. Innagu waxaan dhaqaanay inaanu ku tacabno intaasoo hantiya, intaasoo fooqa, intaasoo wax walba, laakiin kuma fikirno waxaanu samaysanayno wixii naga difaaca ilaa u dabqaco. Hore laguma fikirin, laakiin maanta wixii ka dambeeya waa laga fikiraa. Maanta wixii ka dambeeya bacallihii hore sidii hore uma dhismayo, oo intaasoo injineer baa idin hagarbaxay, intaasoo mas-uul baa idin hagarbaxay, intaasoo shuyuuq baa noo hagarbaxday. Annagu wixii aan fikira ku darsannay waa ku darsannay. Waxaynu samaynaynaa Ilaahay baa horta haya nabadgelyada. Waxaynu samaynaynaa wixii aan dabka ka nabadgeli lahayn. Laakiin waxay dhe faras bii waad keeni kartaa, adigu ma cabsan kartiste. Haddii wax walba la sameeyo oo dadkii loo sameynayay aanay aqbalaynin, amba si kale u fikirayaan, tee arrintiisi ay noqonaysa. Marka tusaalaan siinaya, Hargeysa biyo gelin baa ka socotaa. Wakaaladda biyaha waxaan ku qasabnay in kaalmo biyaha nalaga sameeyo bacalayaasha iyo patrol stationada inta guryaha laga gaadhayo. Markii blaanka la waday, markaan meelaha qaarkood joogno waa naloo diiday. War halkan kaaga taagan wax biyaha bacadlaha iyo adigaagan ugu horeeya 40 mitir u jiraa lagaa difaaci doono. Gaariga korba intuu soo buuxsanay soo noqonay, soo buuxsanay soo noqonayo, halkaa intuu istaago ha ka qaato biyaha meesha, maya aniga amar halay qaato kuleeya. Sidee u suurtogelisa marka? Nabadgelyada wixii hantiya iyo dadka lagama fasaqaato cidna. Bacdaasaan hore ku sheegay wax walbo dabka ka difaaca waan ku talagalnay. Waxay noo hawl yareyn doontaa in waqtigii la soo sheegaa laga habsaamin. Taa waxaan uga jeedaa imika nin walba intu hantii malaayiin la samaystay ayuu habeenkii intuu iska qofuur iska tegaya, hataana cid u seexanaynin. Dabkuna wuxuu ku gaadan markaad beelada tahay. Tii waxaan ku bedelnay kolle, waxaan siidhi sidii sidoodunbay qufuli doonaanay. Waxaan ku bedelnay qalabka qiiqa sheegay, qalabkii isbaqteenayay, qalabkii idinku inta dabdamisku idin marayo aad kusii dagaalmi lahaydeen. Halkii loo mari lahaabaa muhiima. Imika bacadlaha inaga gubtay adduunyada bacadle muwadan aanu ka guban male. Wuxuu ka gubanayay qorshe xumo iyo degam xumo. Tii baa laga duruus laga qaatay. Innaguna darsigeenu ka qaadanayna wixii na soo gaadhay mar labaad inaanu la soo gaadhin. Innagaas waa markii runta la soo sheego. Leanno dabdabis waa jooga, dabdabis gacmihii laga xidhay. Muxuu sameynaya markaa? Wadooyinka imika maaan ka baxano meel aanu marno male, oo diraalkiiba caanaatamaya.
هذول شرب بعضا ميل كبختية ميل أنا برنا ملاي بركة بسماء قرية يو بسماء بعض ياشا إنكم باشرا دب بسماء سو قصدا أدوية ده كم نوع بسماء بسماء كم قصدا سي أفرت تشيول لغلا تكلم بدبكي سي دب خاصي أنا وفيدين أنا قدبين وفيدين أنا حبش عاوق فيدين بركة إنكم هذه تشيل بسمينا وحنا ردينا عاس ونكتب بيسنا هذا نك يقول السنة يا لعاتو بربو بحنا يا هذا ما هو قا إذا كان يبدأ حياة قولي هذا قبته دو قراش قبنا يوم لا ما هو قا وحنا نقول دران أوين بك بدل دورنا أون ريجينر دا إيو إدي كوش شغلة يو أنا قبا أنا أقبل دونين قولي أنت لسكاد يسوي تشينجا قوي لقول دارو قولي أنا قانا قو حنا قول دران قولي بلقول يد قولي بقول تعلنا وشر مسين دبك مير بك بلامي دبك يقيق سرعة كعان مركي بكرة جمانة يا هذي مخسكي كله وشينك دوساس كه سارن تاي سيلي كنا كده حيو دقيق يقول كين تقوله أيو مخسكي كله كده عيا مخسكي كله كده عيا هل كو هل كل كده كه جمان لها شن مخسين بق جمانة يا وحنا سمايا وهذا ركتين كوريا دينا عبر خلاص سعودي شينك ده لقاعدي حبس أمبوسال وسمايا gidaar loo sameeyay xaq nasar gidaar loo sameeyay maxaynu bartamaha ugu sameysan weynay sharciyada imka ku dhaqmi doono waxa weyn wixii dhisma la dhisay lama dhisi karo marka la soo fasaxo cida ku shaqal marka soo fasaxdo waa in dabdamisay loo keenaa laba arimood inaan ku jeegareyno wixii dabka baqteen la wixii sheegi lahaa iyo tababarkooda iyo wixii dhan oo aan ku shaqaleenay iyo ina loogaano gurigaas inuu meel heblaa ka dhisan yahay imka ilaahay umbayna wada naga inagu wadar number kuma lihin oo la rumayn number hebel soo mara lama odhana guri hebel baa gubanaya number hebel baa gubanaya inagu wax ku shaqeynaa degmo xaafad halkee ugu caansan halkee ugu dhow aan ku soo tilmaansanaa marka ragadime waxaan ku shaqeynayaa iyo ilaahay baa ina wada marka waxaan ku talinayaa dadweynaha iyo bacadahan maanta hor taagan iyo kuwa naga maqanba in wixii waana laydku siiyo ee nabadgelya inaanu qof la jecelaysan qofkii nabadgelyada u dhimaya idin dhimaya dhismihiina amba wadaidka xidhaya idinku wayna soo dacweysaan laanno halkuu isoo mari lahaa qofkana degaya salaamada imika dabaqya laga dhisay bacadla muhiimku waa salaamada wayn qofka maxaa dabaqa saddexaad jooga uu ogyahay hadduu dabdhaco halu ka baxi lahaa yoolkoo nabadgelyada badan haddaynu idhaahno dukaankii baa iga yaraanaya oo salaankii baa yariga cunaya dee ogow hadda khatar ku jirtaa laga yeeli maayo salaanku wuxuu leeyahay qiyaas buu leeyahay qiyaastii halka ko laga bixi karo salaam wal maxaa dabaq walba wuxuu lahaa salaankiisi dhexe iyo labadiisi salaanee dhinacyada laga bixi lahaa salaamadan guriga dukaanka ka hoos baxaya kan ka baxaya ee laalaaban ee kakale tegaya la leeyahay kaasaa inoo fiican waxba kama jiraan weyn waa kow dabaqona si aduun gubto salaankaasi dabfidiyo noqonaya kakaluteya horta waa lama aqbali karo waa laba ciidankii iyo qalabkoodii see u fuuli karaa halka waa saddex in dadkii cawarmay iyo wixii wax ku noqday in laga soo nabadgeliyeyo salaan saa u laalaaba seedu maxaa la idhahdaa uga soo nabadgelin kartaa waa afar in dabka lagula dagaalama rabo marka la iska ilaawo salaanku waa salaan inta uu dhexeeya dhinacyadana ku leh meelo laga baxsado bacamsariga imika haddaanu sanado idinka haddaan sanado qof walba wuxuu ku fikiraa maxaan macaashay
buug iyo qalinba bil walba wadaa wuxuu ka ilaashaa tuugada ku ilaashadaa oo toban qufur baa lagu dhejiyaa markaanu jabinayno gaarida dabada ugu xidhan baahay maba jabin karno gurigiisa isu ka tagaa si fiican baa lagu dhiiraya oo dhidka in maaratay loo dhidgaree meesha laakiin laguma dhiirado war waxaan meesha kuu yaalla maxaa kaa nabadgelinaya maxaa kuu nabadgelinaya sharciga waa maqasheen inu sharci dabdamisku soo socdo wasiiradu inay iminka baasgareeyeen baararanku marku baasgareeyo ee noo timaado guri la dhisaya ma jiro baatroole furmeeya ma jiro ilaa aan ogaano meesha ka dhisay iminka waxaa jira warshado qaarkood na lagu yeedho maba cidino ma sheegin waxaa lagu warshadeen waa gubanaysa war garma la dhisay warshadan xaguu ka dhisayse laakiin iminka waxaa dhacaysa dhismooyintaanu dhismin inay injineeradu eegaan dowladda hoose eegto dowladda kale ku shaqale eegto ugu dambeyntii inagana loo keeno oon ka hobsano wixii looga baahda meesha ma yaalin halkuu ku yaallo haddii dhaa warshaddii gaasa la sameeyey imika warshadaha la dhisay oo dhan ciidinnanoo mayso sheegin haddana hadha waxay ku qaylin doonaan horena loo maiman laguma iman de hargeysana kaa baadi dooninay marka hadalka waan ku yarabadiyey safety fairs waxaa dhabaa jira nabadgelyadaa horeynaysa sidii hadduu dhakhtar idhaahdo cudurka nisaan uu fidaya ha laga digtoonaado oo tiraadid maye waxba mahay yaryar baan iska celin doona dee ma dhacayso haddaan kuna wadadaani dabdabaysa soo maraya waa in loo furaa hadii ra dukaankaagu ma aha safe waxa iyo waxaa soo baahayay waa inaad u furtaa marka halkan halaygu gujira kolbaye aan isu dhigan dhuglaano ogaadan halkaa waxaanu ciriiri ogalnay bacadlu ahaa bacadlin hadduu noo banay waay meel aanu marnay iyo meel aan kala tagana dabkii marka khasaare ku beegantay marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.